waxay ahaayeen horaantoodii dad caabudo diimo kala duwan qaabkay u caabudaan aad u la yaab badnayd waxay caabudi jireen sanabyada ay gacmahoodu ku sameystaan iyo qoraxda iyo kubo caabudo timahooda oo qariya iyo qaar kale oo badan hindiya waxay ka duwan tahay hindiyadii hore oo waxa haya dhamaan adduweynaha taasoo hadalheyntaasi dhalisay inay dhamaantood tuureen sanabyada ay caabudi jireen ayagoo ku qeylinaya laa ilaaha illallah taasoo macnaheedu tahay badi inay ka baantoobeen shirkiga ay ku jireen qaatana diinta islaamka allahu akbar sanabyadii ay tuureen waxaa ka mid ahaa kuwoodii ugu waaweynaa shifaaniya haddaba hindiya waxay go'aanka badambeysa ka qaadatay dhammaan sanabyadii u surnaa meel kastoo ka mid ah waddooyinkeeda muhiimka ah waxayna go'aan ku qaadatay inay ka wada daadiso hindiya ma noqon doonaa go'aankeeda mid ay ka mari dhaliso misena ay hore u sii socoto mise waxau noqon doonaa mid ay dib ugu soo noqoto